بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحضة صدح ذا قول قرن قولت ذا وكيلة ذا يقرصور مدحوين كحيقين ذي خوري حبناها وزير ذا حبناها بارلمان تلياش عيد مدى قرن وفود كاكلا سبعتا دلالك هنو شار كرنا هاي انا قرصو قيب يشي دلالك جبوتي ايه دولة ديگان كسومالي ذا إثيوبيا diplomaasiyinta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dawladaha aynu saaxiib ka nahay madaxda xisbiyada qaran marta sharafta tan ee goobta fadhida shacabka Soomaaliland gudaha iyo daba meel kasto ay joogaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka dib maanta sanad gurada 2030 aynu u dabaal degayno iyada oo aynu in badan fadhiday saacado badan aanu kor xadsanayo oo soo koobaya haddii aan ka dulmaro taariikhdeeda waa laga wada eregsan yahay xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun 2 Juulay markii labadaba la isku daray maalin labadii ay xorriyadda qaateen 27-kii baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyay in shuruudda aan la doono shanti Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynu shuruudda xorriyadda midnimada aynu bilowno sidii baa lagu tagay khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dawladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulay 6-kii wuxuu u qoos gooyay inay Soomaaliso timaado 3-dii kale markay arkeen isha cali ka laalada Soomaaliland si wax loogu qaybiyay ayay dib uga baageen saasaan ay lamaad kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halku degalaad dawlad ka dhisay oo uu la nool yahay hadii aynu ku hakanno khilaafku wuxuu ka dhacay dawladdii halka ka tagtay Soomaaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidu Talyaaniga ka xorowday markii ay soo yimaadeen ay Soomaaliland tii shuruud aan baarin kara midowna waa halwasaan khilaafkii maalinta bilaabmay wuxuu socday kolba heer u yeeshaba 30 sanadood kol hadal biyo gabaybo ahaa kol gugaab u ahaa kol maxaad waxaanu yeelaysaa ka daayaa mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad Allaah naxariista Cabdirashiid iyo ragii la tilmaamay la yiri aynu siino Prime Ministerka Soomaaliland Allaah naxariista Ciqaal baa la magacaabay dhix bilood markuu joogana 20 jir oo baa loo diray oo cumrigiisa intee badan ka dhamaystay wasiirka qaranka ee ugu horeeyay laba ayaa ahaayeen Soomaaliland oo laga magacaabay madaxweyne Yuusuf Cala oo ahaa markuu yarhayay jeel buu ku dambeeyay 10 sano kiigu xogeyna Umar Carto ahaa oo dil baa lagu xukumay oo tidiba joogay waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo waxay socotaba wuxuu tagay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur ay dawladdii ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka dilayay oo ku amro waa in la muslimiya oo la xaqaa daaraha iyo barkadaha iyo beceelasha xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool ceel lagu rido lagu gubo waa haysaa taariikhda ka dhacday kan sheekh oo kale dad shicib oo inta la soo ururiyay boqolaal ah oo lagu daadiyay meel doox oo laaga iyaga oo nool iska rabo inay xal ugu daadiyo kamay dhacay caalamka walaaladay waxay dhaw qulay dawladdii ka dambeeyay wax dadkan loo qulay hase yeeshee markii dagaalkii dhamaaday ee Soomaaliland xoreysay dalkeedii wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Soomaalida ay sidoo waxay in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oo calo xuma laga qaadin ee la walaalo kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhagta dhiga dadka u dareeyay ah ayaa la yiri yaa la taabanin ee hal la nabadgeliyo Allaah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid Colonel Carro ah General Carro ayuu ahaa iyagoo nabad qaba dhammaantood burbur ka saaro ilaa ay koonfur bukeeyay waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo waaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helin Soomaaliland wax kasta oo soo gaaray oo aqalada ay yaalaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqood yaalan la aasin ayaa waxay ka dood ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Soomaaliland oo dhan jaarka oo dhan nabadgelyo gacantooda u fidiso burcu isugu yimid 17 oday
ورجعها وكسر عدين نمام بيرها بيرها قبل الله ذا يد يقمن كسومال الآن أو سلطان له أو عاقل له أو شيوخ له أو جراد له أي أهل كاي سوقي بدي يضاد بدن وحلا بدوي لو قضب إن عن عرادي خرائل لجب سوى حلا جهلا جنوبه لنا أول بار هذي بده سومال الآن توح كلا جاري يا هذي تايس وارك أفراد يا هذي عدول بتهاي إيري نقعنا بنبو في الرجال ونكسر دالي ولا نذي لك دونه إيوه مر هذي دوتي دولة دين الله مذا يسمع اللي حدا كيل على سبب تجي صدق كاسرنا الله محاذينن أي دجال يا عرا يا نعي نوتر تي إن جب النبي صلى الله عليه وسلم أيه جو أمي وحنا صحيح تضبيه توكا أضي وأهادت كي أود لوسيا نكسر تريان أورك أسلم وجودي سفرد يا جوري سيدها يا جدومه ومرك عبد الرحمن أحمد علي يا حسن عيسوك حضرها وحلي الكسر تريا أنا وحنا أرنينا احتفادي بها يض واحد وتقاطي وتاريخ المرك يجوه الرئيسي احتفاد نور قبصتها أي كنت إلى هذا كده يشعر كده صوت تريا مرتبة عنو دينا هاي وانا تاين ما انت كل سنة اينو هالك هكو بيارني وانا كي مالتا لغاتي لما تويك إلى سو قاري نوريا صدو كي سنوة اينو يتري وحا كمدها لبضي دقاري توي بيالا لقاري عري سكود نافي يمال يبربر وحو كنا عيسو مالي ناد وايو iya dad xigeenka ah ee ugu soo dhawayd gobolada dagaal ku dhacay hantida kaga burburtay dagaalada halka aanu fadhino maanta ee laga soo horjeeda degdeg baa lagu dhisay crash xoog dadka Soomaaliland in dhaawacii 77 ka la dhigo oo 100 iyo 100 ah dhamaan dadka degan Hargeysa meelaha uu dumar koodo halkaas oo bacday dhaawac ugu marayay cuntada u karinayeen markaas ay diyaaradaha ku sheegay dagaal ku dhacay laga soo gudub dhibaatooyinka 2003 sanadood oo aynu kala maqnaayeen 2019 kii la maanta walaaladeen kama inaan helin wax garowshiya kama inaan helin qaadasho waxa isku raacsay dhamaantood inaanu nahay gobol kamid ah oo aan naga baxaan oran karin xurbaad aan sheegi karin kii horeeyay ee madaxweynaha loo doortay arta lagu doortay dadka soo qaado ila ka shaqo la doortay talada waa ka sibi waaya hal qodob baa u sheegaya walaaladeen ninkii loo oran jiray wiil waad waxa laga hayaa waday waday rag walaal wax ku dhaama waay hadaanu Soomaaliland nahay hadaan ka midahay odayaasha Soomaalida maanta ugu daaweyn ugu waay aragsan dagaaladii waxa soo maray anagu halkaas aanu taaganahay walaalayaalo wadnay oo wadnay walaal wax dhaama garan weeyay inaad nala garataa baan jecelahay oo aydaan isdiisiin Soomaaliga farisaan jiraa waata madaxweynaha shalay doorashadooda nabad ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in ilaahay idin barkeeyo saaq wadana khilaaf idin ka jabiyeena waa idin ka ducaynaynaa inagu leenu kala nabad galayna isu dhacayna oo waara jiray ahaa baan ka doonaynaa kii hore iyo kii dambe inta markaan dhaafo 2000 sano dadka maanta jirta ee Soomaaliland tiraha waxay noqonayaan 175 dadka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyeba labada dhalinyaro midna ma arag mana garanayo dawlad Soomaaliyeed oo midaysmay dhalinyarada komisto jirka ah ee Soomaaliland waxay dhasheen oo garaacsadeen oo maskaxdooda ku soo waran iyagoo qaxaya iyagoo xiraq qaxaysan jooga sawaabihii la dilayo iyadoo gurigiisa diyaarad garaacayso sawiraalkii oo meeda loo sheegayo sawiraalay walaalka meel ku inta lama garanayo dhammaantood maskaxdooda waxa saa ka soo waran oo yaa inoo geystay waxa la yiraahdo Soomaaliya koonfur bay qaba waxa la doonayaa in laga daweeyo waxa laga doonayaa in cadaawada la dhimiyo gacantina ku jirtaa walaalayaal kuwa jira 6 sanadood 2003 iyo 2006 u dhaxaysa waxay ku galaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galay iyagoo ciyaar iskuula iyo iyagoo hooyada xaynka haysta iyadoo diyaarada rasheeyayso iyadoo habeenkii la baxay aabihi iyadoo walaalkii la jirdilaayo iyadoo adeerkii la waayay iyadoo inantoodii habeenkii uray ka baqayna tolo hawlaha maala ku fsan oo hooyadooda qalka dhaxayso ayay garaacsadeen dabeytar uu ka qaateen waa dadkii taagulaayay waa dadkii isu dhigay dalka waa kuwii xoreeyay waxa ka noolaa waa dhaawac iyo naafo boksiinteeda iyo waxaan ku wada hadlayno walaalayaal idinka rabo dadka muqjiga taliyo
waxaan ku talinaynaa waxaas waa wax tigaaya ilaahay bateen aanu tala wanaagsan oo ayro laba dowlado lixdankii maanta laba dowlado kala gaara inaynu nahay in ay ka dhaadacdaan idin soo jeedinayna hadii kale Soomaali ah yar aanu dhaw waxay kala dhaxasho taas ku dhaafaya dhalinyarada Soomaaliland ee da'da iyo lixdanka ama dadhaadka hadaan ka mid ahay inta Soomaaliland ugu weyn ugu waa aragsan oo laga yaabo inaan nahay da'deedu 110 iyo in ka yar waxaan idin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badanti mustaqbalkiina uu ifaya waayo waxaa haysataan dalkiini oo xora oo idinku aad ka talisaan oo cadow idinka talin oo cidiid soo fargelo taladii aad ku qabsan waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan oo baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan oo dowladda hoose ku beddeshaan waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan media iyo casri technology cusub oo adiga oo sheegtay jiray intaad halka fadhiisan raayayaad cabiri karto oo dhin kasto awood la kula hadli karto caalamka halka doontaad ka gaari karto waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad madax bannaan oo halkaad joogto wixii jir ku soo gaarsiinayso waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid gurihiinni maxaa idinla gudboon mustaqbalkiinnu wuu ifayaa waan arag waana ku celinayaa waana runtayda waana aaminsan sad intaa aan leeg maxamed xajuraac ee baa ka yidhi halkaa maanta biis weyn horaysana khayreeda wuxuu yidhi anigu weynaan gaadhiyan kala laaw hargeyso daara dhaadheer oo cadcad leh iyadoo ciidankeedu qalabaysan yahay qurux badan yahay iyadoo caalamku oo dhabdhigisanayo ayaan hubaa in la gaari doono dhalinyaro u gunteeda oo ku niyad jabay dhibaato keen marayno maanta da'diina xaragada jecel ee wax walba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daas waxaan leeyahay waxa idin la gudboon kow dadaal waxa idin ku waxa idin la gudboon kalsooni waxa idin la gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ay ugu horreyso ee abaaraha iyo biiraanta ku jirta geeska Afrika oo dhan la wadaagno sidii loo maareyn lahaa inaad aqoontiina iyo xoogiina iyo fikirkiina aad ku maareysaan mar haddii aad da'diyo xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60 waxa kaloo ka morinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel la fadhiyo iyo qayraad iyo balwad iyo too naftiisa haddaan gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin mustaqbalka inaga qaabayn kara ilaahay baa inooga dhigay dalka dadka bani aadamka khaliifatu fil ard ilaahay baa yiri adduunyada idinka diray waa maamula kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina lagii dhiibay rag iyo dumar waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkays iyo idinkoo idinkuna isnimad geliya dalalka adduunka ka nabad gala adduun kale iskaashada oo gacanta isqabsada dhalinyarada intaa markaan idhaahdo odayaasha maxaa la gudboon odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan hadduu odaygu markuu inanka habeen ku imaada ama maalintii ay meel isku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa la idhalaayay oo kolla uu dagaalo aan dhammaanayno ilaa iyo 100 sannadood ilaa daraawiish ilaa kuwii ka horreeya ka sheekeeyay iyo qalbi xanuun oo ina kaba hoos u jeediya ama inta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oo loo oranay adaa adduunka xukumeed dhaqaaq taa arrintu hor u socomaysa waxaa laga rabaa waayeelku inuu dhalinyarada u tilmaamo wax fi aakhira u wanaagsan wax bani aadamiga u wanaagsan wax Soomaalida horumarkeeda u wanaagsan wax caalamka aan loo nool lahayn oo loo lahayn u wanaagsan odayaasha intaasa farayaan maanta waxaynu horyaalaa haddaynu Soomaalida hadda waxaynu horyaalaa dhibaatooyin dhowra waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo laanaba ictiraafinayo ictiraafku waa inuu ictiraafo ilaahay baa ictiraafo inagaas ictiraafnay dawladaha iyo bini'aadmu waxa ku doonaa mowda shaqaysanaa wax mowda qabsanaa kii diidan ahna waa sahla kii ilaah waxa la qabsanaa waa wanaagsan tahay marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka in haysta waxa ugu weyn maanta waa cimilada isbeddeshay tii cimilada isbeddeshay oo noqonaysa waa saasay ku wadaysaa inta loog yahay kulayl baa yimid abaaro soo noqonaya yimid maxaan u baahanahay markaa waxaan u baahanahay oo ay lama huraan inaynu saynu dhaqmo jirre wax ka bedelo
هذين سومالي لاند هاي وحين أبدان حول نقطه هي بيرلي مجالدنا وحياة يكون ورا وأنت قبطان حول نقطه هي بيرلي وحي طبعاً من كلام دلالة شروع يكون ورا أري لدوفيو وحي بيرانا نورنو هاوش أقصد طبعاً أي مجالد كتير صلي هذه حوريها أباركون عضي ويسير ما نيانا دانس كلا لونك هذه بيري روب كقاط كعضي وهذا حال كلا له أنا بسير وروح أقصد بعين النجار النجار هوا إنا نكر نحل ورا ليال هذين سومال لأن هاي هاي وحي نسي بد يبر خيرات كبره أدوية جبتها وسول مرتي هذا هو فرستان تاريخها لقرو ماشنا الصحراء على هذا يمك يا دلال كان صحراء أفريقيا أي وي وحال لقى هلا صور هذا يجو جود يبعيد يو جري شو أو أي ماشنا سأهان شرتبر وربابو إسبت الكا كيري إلى دسبت وصل جيا إذا كان جيس كافك ونبا ونكسب النهاية وحال صعدا إسبت العمر أو إذا وحبك أبوك رجلا هي مويا سأدر سيدو حنوبا النهاية نورشي ريميغا هاي احوال الضوء صعوده ايا بير عرك الله ايا قرر ما يمر الى الهضاء انا انا كسين ولا انكرين وحنو باهنا هاي انا انا بدل له قاب نور الله اذكيني ومدد كينا اي نكوة ضيار الله اقول ايا مال ايا طلبة انا نسو مالنا انت هذا بضان اي قاب اتمام حيابها ايا خيرات كبدا انا كترسان تاسا إلهي بركي أدوك له إمك قوة صعودة وانا بوحدة وانا نقبض أنت هاي والله طلبات إنه كقبض بعدك الروح وي هدوك إلهي نسيه قول مانت مرخاتي مدونة وانو كبض هاي أمور إلما هي مرات دالك جار كينا إلو جريء أنو مار مغالة دال إنتو نبور فورو أرورسية قربتي وريستة ودهب كهالة بتشيد ويبيو وبنانك يالة سومال لا تمر ركوبة، ذلك الحجار وبيه، لكن ما المخل، بركوا الربع، ذل هذا نور أروتين تعذو يسوع، تورها كم إذا مات مذربا، ده بغير هذا لا يوم، هبا يرى، سنة كي، لبكون، يسدي توان كي، قبل كسرق، بورت هذا بكل جهه، ده بكل جهه قاضي، إدي بدل الله ساري، وحوها أفر يسدي كيلو. oo armida la barbaarin ee dusha laga soo hareerkii ilaahay isku sii kulmi bal calooshayda ka warran waxaan u baahanahay inuu ka macato qodo xoogayna waynu hayna aqligayna waynu hanna maal badan loo ku biroono waa weyn hadii aan qalad ka Soomaaliyadnahay adduunkuna waa diyaar u inuu caawiyo hadii aan waan nabadna aqliga adduunka aynu soo afran lahayn inuu ka maalahay maxaa la inooga baahayaa waxa la inooga baahayaa cida maaraysa inuu maraysa inuu dhulka soo ku soo dhaweeyno wayna aamino oo arintu ku aamino oo maalkiisa ku aamino oo markuu wixiisa gareeyo macaashkiisa uu la baxayo oo ku aamino ayaa ka oo ka taa haday dad maskaxdeena ku beerin cidna ino aamayso inaga gudaheeyo waynu baaran karaa waynu la soo bixi karaa in lacag la waaleeyo waxaynu baahanahay in marka la aan waxa qabsano loo wada jeedsado ee aan dadka qaarkeed noqonin geela waxa jira marka la soo dalka soo joojiyo geel ba jira isaga diyaaro jira oo dalka jira oo dubiya waa ka keenay hadan qolada geela dhaqda waa nafta adeen aan idha jabin waxa jira dad barana waxba la qabanaya doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhargo oo waxba u jeero oo nooc walba leh aqooyaha leh madaxda qabeed siyaasile oo markaaba gurtobiyo jeera waxa la dooray taan weyn u joojina labada taas waa cimilada mowduuca kale in hore yaa waa shaqo la'aanta hadayna shaqada inagu abuurana cidina oo abuureeyso maanta alxamdulillah soomaaliland maal ku firan oo warshado ku soo saweeyay suuq xor ah oo xoogan oo shaqeeyay oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay kuwa waxa ku waajibay inay u bayraan dhaqaalahooda fadhiya inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyada ka dalyaradana waxa ku waajibaa in aanay noqonin maanta shaqo tii gaaray cadna aan ibsado gurina aan dhiso gabadha hore ay ka guursato isla maalin qura taasi adduunka ka dhacdo baad shaqayn meel aad ka bilaabi kor baad u socon deetana halkii ilaahay gaarsiyad gaarsiinayay dadada idina isbriinka saad ka rabaa ana dhalinyaro ah oo shaqo tagay oo doonaya maalinta inuu ku dhararsado ka isaga ka sareeyo toosana shaqeynayo war dadu ka wadacday waa la soo daba gala waxa aan ugu dambeeyay horo ku mareynaa oo inoo mabda ah oo siyaasadeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maanta aanu taaganahay
inaynu bini aadmiga ilaahay abuuray cid kasta iyo markasta joogaanba aynu nabad gelino oo nabad gelyo ka doono oo la dhaqano oo wax la qabsano inagoo ka bilaabayna jaararkeen ka bilaabayna geeska aynu deganahay gobolka aynu deganahay iyo caalamka oo dhanba haddayna nabad ku shaqeyn oo inaan nabad caalamka doonina waxa laga yaabaa inaynu ku habsano dagaal iyo wax la joogo ciidankii maanta halkaa maray cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duureynaa oo aanu ka godo karaysanayna ma jirto kuwa waxna yarna waa saabaxna iyagana walaaltinimo ka duureynaa kuwa jaarka ayana walaalnimo iskaashi baan ku rabnaa waxaanu ilaahay mahadiyay inuu ilaahay nasiiyay maanta jaararkeena nabad dalalka jaararkeena marka laga reebo soomaaliya oo iyana isku wareersan inagana wareerna u haysa taasina waa ilaahay mahadiyay maanta nabad baanu jaararkeena kooda noolahay walaaltinimo iyo xudqasi baanu kooda noolahay waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda lagala soo qayb gashay ee ka timid dalalka jaarka ah kuwa diblomaasiyiinta dowladooda ka wakiila ciidamada Soomaaliland ee maanta halkan bandhigga wanaagsan ku soo dhigay ururada bulshada ee dhammaan ka qayb galay guddidii soo qabanqaabisay dhammaan waa mahadnaqaynaa Soomaaliland ha noolaato ilaahay nabad iyo barwaaqo ha ina siiyo sanadkan sanadka xigaan aan ku gaadho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu